Urur ka api maka, api maka. Aruriyo erol, taku waga udane. Minna naayine ine o arreena. Allah isiyo. kulan waxaan wanaagsan daawadayaal dhageystayaal waxaan ahay maxamed cabdullaahi ku soo dhawaada barnaamijka la hadal dhakhtarka raariya iyo telefishinka shabeelle ee magaalada muqdisho barnaamijka saaxiibyaal alaaba waxa aynu ku marti qaadnaa bahda caafimaadka dhaqaatiirta oo markaas hormuudka u ah innaga oo hadafkeennu yahay gaarsiinta talooyinka wax ku oolka ah ee bulshada soomaaliyeed oo ay u marinayaan halkan dhaqaatiirta soomaaliyeed ee golba dhakhtar baynu idin soo hor fadhiisinaa si ay uga faa'iidaysataan cilmiga iyo talooyinka wax ku oolka ah ee kasoo burqanaya maskaxdiisa mahadiya ka gaarto toddobaadkan waxaa barnaamijka aan martay inoogu ah doctor cabdilatiif ugaasbile waxa uuna markaasi ku takhasusay dhakhtarku ama isbitaalka iminka uu ka howlgalo uu qaabishan yahay qaybta cudurada guud waxa wax ku soo bartay dalka soomaaliya iyo sidoo kale dalkaasi raashka uu takhasuskiis ku soo sameeyey dhakhtarku waa agaasimaha guud ee isbitaalka samakaal hospital ee magaalada muqdisho waxaan marka wax ka weydiin doonaa haddii eeba uu raalli ka noqdo oo xanuunka sonkorta ama macaanka ama diabetika sidaad u garanaysaan ayaan wax ka weydiin doonaa xagga duubista barnaamijka iyo jarjaristu waa mahadtawakal aniga oo maxamed ayaa inla socodsiinaya doctore aad baan kaaga mahadcelinaynaa waqtigaaga aad inoo hurtay kusoo dhawo shabeelle tv n rr bismi illaahi raxmaan raxiim walaal suudaani waa mahadsan tahay adiga iyo idaacadda iyo tv-ga shabeelle waan dhowahay walaal fadal waa kaaga mahadcelinaynaa inaad fursad noo siisid in aan bulshada dardaananka iyo talooyinka caafimaad aan u gudbino sidaanoo kalean barnaamijka uga casuuna dhakhaatiirta si aynu uga qayb qaadano talooyinka iyo wacyigelinta caafimaadka mar kale waa kaaga mahadcelinaa waqtigaaga noo hurtay xanuunka ama mowduuca aynu ka hadlayno waa mowduuc bulshada soomaaliyeed haddii aan qiyaaso number weyn ku ah kuleedaa macluumaadkana siin doona xasaasina u ah qof walba oo maqla kuwa la noolna kaba sii daran yihiin inta kale xanuunkan macaanka muxuu yahay marka hore bismi illahi raxmaan raxiim ilaahay waa mahad iska leh runtii waan kuu mahadcelinayaa mar kale suudaani saad u sheegtay xanuunka macaanka ahaa waagii dambe ama qarniga ugu dambeeyey adduunka aada buu ugu soo badanayay gaar ahaan geyiga soomaalida ama dadka soomaalida aha runtii xilligan waqti uu ka badan yahay welina ma soo marin xanuunka macaanka marka waxaa la yidhaahdaa dadka bini-aadanka markay cunto cunaan ama kasoo qaad bariis baasto wuxuu cunaba qofka caloosha marka qofka uu galo waa la jejebiyaa cuntada uu cunay marka waxaa loo rogaa oo la damcaa in cuntadaasi loo rogo sokor loo bedelo waxaa loo bedelaa sokor marka ilaahay mekanismka jirka uu abuuray waxaa maado insulin la yidhaahdo oo ganaca bankariyaska uu soo daayo maadadaasi waxay qabataa inay sokorta dhiigga ku jirta ee cuntada laga sameeyey inay unugyadii jirka inay geliso marka unuga ama selka af soomaaliga waxaa albaabkiisa ama korkiisa taagan maadada insulinta waxay soo qabanaysaa dhiigga wixii maraya sokor ah si ay jirka u geliso unugii ugeliso unugii marka muxuu qabanayaa oo shaqo aha unuga waa sel shaqooyin badan buu jirka u hayaa sokortan si energy loogu bedelo qofka uu nashaadaadkiisa iyo shaqadiisa u qabto fircoonadiisa u qabto energiga tamarta af soomaaliya waxa loo yidhahdo inuu u sameeyo ayay unuguna ka shaqeysa maadaama tekondori liyaada ku jirta warshadaexactly usoo saaraysa marka maadadii insulinta ahayd baa marka waxaa ku dhacaysa dhib baa ku dhacaya dhibka ku dhacaya waxa weeye marna waxayba awoodi waayeysaa inay qabato oo awooda ku qabato ku gelisa selkiiay ku geysay awoodi waayeysaa marna insulinna ma lama soo daynayaba oo caruurta ku dhacda inta badan waan ka sheekayn doonaa noocyada kala duwan marka macaanka waa noocaasoo qofka marka insulinta ay ka yaraato ama laga waayo jirkiisa oo dhiigga blood streamka ay sokortii ku badato ayaa loo yaqaanaa qofkaasi macaan baahaya marka intaas way oran waa mahadsan tahay hordhac fiicanna siisay waxaan rabaa inta aan su-aalaha kale u gudagelin maadaama aada tilmaantay bulshada soomaaliyeed in uu waayihii dambe xanuunkan aada ugu soo badanayay faham intee la egay bulshada soomaaliyeed ka haystaan walaahi suudaaniyo horta waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ahaa maalin walba waxaa la kulannaa kiisas
العجيبة وضدك لانو المعان كرنتي نبا كو إيمانا يا ما قف با كو إيمانا وحكولي هاي وحان اسكدر يامي على مديه معان كها واسكدر يامي أستغى أسكفا أستغى أسكدر يامي ها أي مكا مأمن سنينو معان كبو وحكولي يعني ومسكوش انتاسو جيربان غلا وآد بانو أومان أوم بانو باي حي وحاكالو أو سمين وحولي يامركانيو ملاريا أما تيفو بان اسكا كشكي سنة هاي هاي إلا مضا إقبار hey hadhowna waxa dhacay saqofkii markaa tiraahdo okay oo calaamadihii signal is markay ku muuqdaan oo baaritaan ka qaad waxa arkaysa sokortiisu iyo very high ah wuxuu ku leeyahay marka in maya ama haduu xitaa dawo isticmaaliyo dawada regular oo ma isticmaaliyo wuxuu aaminsan yahay caana geela ama dadka qaar kood waxay ku leeyihiin ba marka miyiga tagto kaadida geela iyo waxyaabo la xiriira hadaa isticmaasho sokorta way ka baabaysa marka waxa arkaysa nin ka dhargi kaadida geela oo sokortiisa la irka ay maraysaa arkaysa runtii waxay ka mid tahay awareness la'aanta dadkeena haysta oo rabno inaan hadana anaga soo kordhinayba inaan aad u aan dadka u toojiyino macaanka halista uu leeyahay marka sheekooyin aad u fani ahaan kala kulanna dadka marka la kulanno saakadan ugu dambeysay islaam baa ay timid ilaahay caafiye ilaahay baan u bariya kaniinka lagu qasbay oo leeyahay kanuunkan qaado waxay aamin ilaahay marka noloshaada inta ka hadhay kaniinkan kula socda ma aaminayso mar bay qaadataa gabadheedii baa ii keentay markuu islaam waayeela qasab baa lagu siiyaa kaninka metaforming taha marka waxay samaynaysaa islaantu waxay leedahay hooyo iga daaya ma rabo ha saaka markaan baari keliyaheedii defect badan baa jiray aad u saamaysay welina weli la diray sabcelada wax loosha inta ka haray cunay kara ma jiraan aniga iga daaya marka qaar dadka soomaalidu markay da' galaan waayo soo madaxad kaadaano daawada qaadashadeeda iyo caruurtay dhalaan dhib bay kala kulmaan dhib aad weyn bay kala kulmaan xaqiiqatan way waxaan ku socoynaa su'aalaha in mowduuca ku saabsan waa ku isku dhexwadi doonaa goosgoosida kale xanuunkan waa soo sheegtay maxaa marka sababa oo aan dhihi karnaa kan iyo kan aa sababaha laga fogaaday iyo horta suudaaniya waxaa jirta xanuunkan macaanka ahaa waqtigii dambe ee la ogaaday qarnigan qaybtiisii dambe waxaa la ogaaday in inta badan saddex qaybood in loo kala saaro qaybba waxbaa sababa markaa haddaan tusaale usoo qaadno marka ugu horreysa waxaa jira autoimmune disease wax la yidhaahdo oo jirka asaga inuu isla diraro auto antibodies baa jira jirka wuxuu u arkayaa insuliintii bankriaska laga soo daynayo wuxuu u arkayaa jirka inay tahay foreign body wax jirka soo galay oo ka banaanka wey ka banaanka uga yimid buu u arkayaa sidii bakteriya soo gasho oo la diraray bankriaskii la rabay marka inay soo saarto insuliinti qaybtii loo yaqaanay Langerhans cell-kii ayuu la diriraya auto antibody-gii baa la diriraya marka bankriaskii wuxuu awood uma yeelanay inuu soo saaro insuliin taa waa qayb ka mid ah sometimes waxaa laga yaabaa infection badan oo qofka u ku dhaca ama injury qofkii bankriaska ka dhaca ama surgery qofkii gala inay u sababto inuu bankriaska u soo saaro waa insuliinti marka waxyaabo badan oo kala duwan baa sababa according to the type-ka uu kala yahay nooca uu yahay marka macaanka nooca uu yahay loo fiirinayo ayay ku kala duwan yihiin kawsaska sababa noocyadaas aan kusii soconaynaa ma noocyo u qaybsantaa sonkartu ha walaal saddex nooc baa inta badan ugu caansan mid waxaa la yidhaahdaa type 1 ama waxaa la yidhaahdaa insulin dependent waagii horena waxaa loo yaqaani jiray juvenile baa loo yaqaan jiro caruurta inta badan ku dhacda dadka yaangeegaha way yar tahay dadka inta badan ay ku dhacdana waxaa u badan inkastoo dadku waaweynna laga helo sometimes laakiin inta badan caruurta u badan waa symptomatic weeyaan oo waxaa lagu arkaa calaamadihiibay ayuu soo muujiyaa qofka ee lagu yaqaanay macaanka qaybtaasi hadhow baan geli doonaa dawadeeda ee insuliin bay ku xiran tahay qofkaas markaa qayb labaad baa jirto la yidhaahdo type 2 qaybta labaad ee type 2-ga ah causes-keeda anoo ku daba xiraya type 1-ka marka waxa u sababaya oo insulin dibadeed u noqotay Langerhans cell-kii ma soo saarayso insulin totally ma soo saarayso oo waxa ku dhacay qofkii autoimmune isla dagaalay asaasna dirra jirka marka qofka insulin oo ma laha totally ma laha marka wuxuu u baahan yahay qofka in insulin uu cirbad qaato kor u ka qaato u baahan yahay type 2-ga inta badan dadka waaweyn bay ku dhacda boqolkiibana 90 baa liidaa dadka macaanka qaba type 2 bay qabaan inta badan qofkaasi insulin jirka uu soo deynaya pancreas-ka laakiin enough ma aha daciif wey shaqadii loo baahnaa ma qaban karto
marka qofkaasi wuxuu isticmaalayaa dawo isticmaalayaa kaniin kaniinada farahaaawanays oo caawinaya ayuu isticmaalaya qayb kale jirto gestational la yidhahdo qaybta saddexaad oo gabdhaha uurka la ku dhaca qaybtaasi gabadha markay uurka leedahay bay inta badan la socotaa markay dhasho qofkaasi gabadha way ka baabacdaa inkastoo laga baqo risajada qaarkood ay sheegayaan later on qofkaasi waxaa laga yaabaa type 2 inuu u develop garoobo type 2 diabetes qofka inuu qaada laga yaabaa marka middaas oo gestationalka ama xilliyada ku imaada haweenka uurka leh ma markasta oo gabadhu ay uur qaado qasab ayna ku dhacday may qasab ma aha waxay ku xiran tahay markaasi gabadha iyo hormoonadeeda jirkay ku xiran tahay uurna waxaa laga yaabaa inay qaada uurna aysan qaadin laakiin waa uun mar walba uun xaaladda gabadha ay ku xiran tahay laakiin waxaa la yidhaahdo hadda la ogaaday in gabdhaha xilliga gestationalka ku dhaca inay hadhow hadday aada isku controli waayaan dadka soomaalideed labay u yaqaanaan sonkorta waa marka bahda caafimaadka laga tago dadka kale taas oo ah mid dhacda iyo mid kacda haddaba adiguna waxaad noo sheegtay type 1 iyo type 2 iyo mid gestational aad noo sheegtay maxaa farqiga idin dhexeeya sudaaniga waa runta midda kacda iyo midda dhacda waa symptom weeyaan qofka laga arko ee types ma aha dadku way isku khaldayaan calaamada qofka haddii uu macaanka controli waayo hay bay tagtaa ha yacni waa condition la xiriirta qofka qofkii taiwanka ahaa baa noqonaya high iyo low kii type 2 ahaana high iyo low buu noqonaya marka tusaale ahaan qofka taiwanka insulin dependentiga insulin mar walba ku xiran 3 times a day ama 4 times qaadanaya waxaa laga yaabaa sukurtiisa hadduu controli waayo qofkaasi inuu sukurtiisa ay kacsanaato hadday kacdo iyo hadday dhacdana way kala serious badan yihiin runtii marka annagoo ka eegayna qofkaasi xaaladda markaa uu ku jiro hadduu qof weyn yahay hadduu qof dhalinyar yahay mar walbana conditionka qofka iyo xanuuno qaarkood oo la xiriiraa jira qofka oo matalanba qofka macaanka qaba hadduu dhiigkar iyo sii qabo conditioniskiisa waa inuu noqdaa qof aad loo taxadiray marka kacsanaanta iyo dhacsanaanta waa conditionka ku xiran tahay ma aha typiska ma aha waa gartay xanuunka marka qofkii haddii uu ku dhaco waxay leedahay dhibaato uu leeyahay gaar aha jirto marka aan idhaahday haddii midda dhacdo oo iskortiisu ay dhacdo ama ay kacdo mid walba saameyn gaaraha ay leedahay jirto ma jirtaa mid aan dhihi karno qofka haddiiba ay sonkor ku dhacday noocaasa u roon labada noocba ma roona labada noocba waa xanuun weeyaan sababtoo ta hadday kacdo sonkortu unugyada ama saliska jirka aad bay u dhibaataynaysaa sidaan kuu sheegay sokortii dhiigay joogtaa blood streamkay maraysaa qulqulka dhiigga la socota haddii marka la xareyn waayo sokortii la xareyn waayo unugyadii loo xareyn waayo beerku markaa wuxuu u baahan yahay energy uu soo saaray glucos buu ubahan yahay soo saaray marka waxaa laga yaabaa storagekii ku kaysanaa inuu soo faaruqiyo qofkii dhibaatooyin badan baa ku dhacaya ilaa laga yaabo qofka inay saameysa markaa 5 organ oo ugu waaweyn organadu waa badan yihiin laakiin qofka ha xubnaha shirka ku jira waxaa laga yaba inay saameyso oo ka mid yihiin maskaxda indhaha keliyaha sambabaha beerka intaba way saameyn kartaa ilaa dhegaha laga yaabaa hirlos qofka inuu ku dhaco nefrobathy baa jira neuropathy baa jira waxaa jira retinopathy baa jira qofka marka wuxuu noqonayaa hadday dhacdaan sidaas oo kale waa kooma iyaduna waa halis weeye oo qofku waxaa laga yaabaaba sokortiisa marka inay dhacdo inuu u dhintaa laga yaabaa haddii markaas wax macaan la siin waayo ama ay kor usoo kici weydo dadku waxay dhahaan xanuun sokor haddaad qabtid midda dhacda ilaahay kaagama dhigo adoo iska jeefay ku dilay ayay ku dilaysaa waa theory runtii dhinacda laga fiiriya saxa inay kacdo alert baad u noqon kartaa laakiin inay dhacdo waa halis weeye sababtoo ta qofka waxaa laga yaabaa soo jiifa inkastoo ilaahay mekanism jirkeenna u sameeyey oo la mid tahay qofka weyn hadduu kaadi uu dareemaa soo jiifa uu soo kacaya mekanism jirkeenna waxaa jira reflexkiis uu kusoo kici karo sidaasoo kale hadday dhacdo qofka wuu soo kici karaa ilaahay baa la siiyey laakiin haddana waa uun dhibkeeda loo wadataa qofka waxaa laga yaabaa inuu sokorba haysanin uu cuno ama wax macaanu haysanin baa laga yaabaa oo ay ku dhacdo doctor cabdulladeef ma isdhahdaa mararka qaar mase aragtaa aragtiyada bulshadu ay ka qabaan xanuunada adinka aad cilmiyan u barateen aad dadkii ka dabiibtaan aragtiyada ay ka qabaan iyo adinka theory practical ahaan waxa aad u haysiin inay mararka qaar iswaafaqayaan haa runtii dadkeenna soomaaliya sudaaniya waxaan la yaabay
ilaahay waxaan maqli jiray isku ka dari maayo wax la'aan iyo ma taqaanay dib isku ka dari maayo dadkeena maadaama aynaan ahayn sida dadka westernka ama dunidan hormarta aynaan ahayn wana qalab badan wax badan helayo haddana ilaahay na dayici maayo ilaahay baa xaq ilaahay baa ka noolay wax badan oo markii waxaad arkaysaa dadkeena traditionally aan u aaminsanahay dhaqan ahaan dhaqan ahaan oo xaqiiqada ku dhowaad arkaysaa sometimes waa ay ka mid tahay exercise-ka yacni jimicsiga in dadkeenii hore miyiga socon jiray aad u socon jireen oo lugayn jireen taasi waxay keensanaysaa in theory waxay aaminsan yihiin dadka qofka macaanka qaba inuu lugeeyo caanageel cabbo dhidid iska keeno ayay aaminsan yihin sokorta way kaaga baxaysaa ma aaminsan yihiin laakiin runtu waa factor ka mid ahaa inay sokortaadii hoos u dhacdo oo control noqoto factor ka mid ah weeye adinku bahdi caafimaadka ay hayso condition midkeena ka mid tahay ayaguna way aaminsan yihiin marka waxay u baahan yihiin keliya uun wax yaroo modification ah inaan annaga iyo dadkan isla fahannay laakiin inta badan waa fikrada fiican bay leeyihiin wareysigeena ku soconaynaa su-aalo dhowr ah ayaa noo yaalla oo dadku ay dabcan naga dhowr sugayaan inaan ku hor dhigo ma jiraan xanuuno xiriira le macaanka iyo xanuuno fara badan baa jira xanuunka macaanka saaad ogtahay sometimes difaaca jirku ayuu hoos u dhacaa waxaa laga yaabaa qofka inuu xanuuno badan inuu u nuglaada laga yaabaa waxaa ka mid aha oo asaga dariiq u mara dariiq loo mara ay u tahay dhiikarka dhiikarkuna wuxuu usii furi karaa strooga bahalkan la yidhaahdo ama faaliga marka xanuuno badan oo asaga ku xeeran baa jira ay ka mid tahay wadna xanuunka heart failure oo kale inuu qofka wadnihii inuu qofkii fail garoodo waxaa ka mid ahaa keliyihii qofka inuu renal failure oo kale qofka inuu ku dhaco inuu labada keliyood ay fadhiisto oo later on dialysis dhajiliyaha in la dhaqo inay gaadho ilaahayna naguma keeno xanuuno badanoo waxaa jira marka ku xeeran macaanku hadduu qofka controli waayo ay keensan karto inuu develop gareeyo oo fara badan oo ku furan baa jira talooyina soo jeedisaan dadka fariimo iyo waxyaabaad la wadaagtaan goobo bejijka iyo bahda caafimaadku fariimo dadka ay kula wadaagaan si ay u helaan tala caafimaad waxaad dhahdiin marka hadallo oo markii xanuunkan aad ka hadlaysiin a isticmaashaana jiro oo ay ka mid tahay saaxiib la noqo xanuunka macaanka see xanuunkan saaxiib loola noqonaa maxaase lagala jeedaa saaxiib la noqo erayga saaxiib la noqo waxay ka timid erey kaloo isaguna lidi ku aha oo ahaa macaanku ama sokorta waa mas aad la nooshahay mas haddaad ku qasbanaato inaad la noolaato waa khatar weeye haddaad la saaxiib tahay hadduu doono inuu ku cuni hadduu doono inuu ku cafiyo marka sokortu waa labada qaybood weeye haddaad la saaxiibtana waa saaxiib haddaad la saaxiibowdana way ku dili marka ereygaas wuxuu kuse leeyahay dadka macaanka qaba hadday sokortoodu talooyinka runtii aan sheegna ama hadda aan sheegi doono hadday sameeyaan ilaahay baa caafimaadka haye way ku wey way ku caafimaadayaan sababtoay tahay qofka hadduu sameeyo inuu mar walba continuous check up sameeyo oo daily aha saddex bille ah hadduu sameeyo organiska jirka ku jira ama xubnaha jirka ku jira uu la socdo hadday indhaha tahay inuu mar walba check up indhaha maro caloosha waxa ku jira uu ku jirta inuu computer isa saaro hadduu sameeyo life change waxa la yidhahda sameeyo cuntada uu cunayo hadduu inuu bedelo oo waxaan burka iyo baastada bariiska waxaasoo dhan meel iska dhigo wax walba oo sokor lagu daro uu meel iska dhigo waxaa macquul ah inuu saaxiib la noqdo hadduu intaa sameyn waayena waxay u dhowdahay inuu dilay u dhowdahay hadduusan ilaahay faraj kale qofka u furin marka saaxiib inuu waxaa laga wadaa wixii dhibaayana ka dhaafo exactly wixii u roon oo caawinaya caafimaadkiisana qofka isticmaalo ma jiraa farqa u dhexeeya xanuunka markii uu qofka soo weeraro dadka waaweyn iyo dadka yaryarka haa suudaaniyo waan ognahay dadka waaweyn mar walba way ka jilicsan yihiin dadka yaryar dadka waaweyn xanuuno badan u jilicsan yihiin baa jira oo qofka weyn haddii uu sokorta waxaa laga yaabaa laba qof oo isku mid ah in wiilna sokortiisa ama gabar yar oo da-yar sokortiisa ay hay tahay uu caadi magaaladiisa ka socdo iyadoo hay taho 500 uu marayo baa kiisaska qaarkood waxaan arkaynaa lanoo keeno normal asagoo caadi oo socda oo 500 kiisa sokortiisa marayso oo haddaad markaad fiiriso aad yaabiso leedahay qofkan waa emergency
يقف وينو صدح بقول أفض بقول مركي قادو لص يا حنا يو وارك لا سرير لكوريا سرير لكوريا أركيسان مركا إسكو إيمونيتي معها إسكو دفاع معها قف كوين مرول بوقتها هو دفاع إسوائيلي مركا ضدك وين مرول بوي كخطر بذيه ضدك يرير تام معنى هذا ما ضدك يرير يعني أيوة لفتر كول ودي عايز كل أوران معها معنى هذا لكن ويك كهليست بذيه واقرتي إن عنو ينبس هذا القادان سؤال هذا هذا الكاي هو ركلا وحاك فشرتي إن باستد يبريسكي إن لقى عرر عنتو ينك اللي قفق أنا يكو قفق أو بتصني والهدي أذ وحير إنه قطعت إن سوداني ويفرب ذين لكن هذا إن سجلر ليها عن وابلع بليه كو هرت وح والبق سكر كجرتة قفق أنا سكيل عليها وح والبق سكر كجرتة سكره نوع لا منوع مد مجرى على هي مد مد دبيعيها هي مد قف كأسرع أوسام هستو مركا وحيابها ديلي لايف كتبت كأي استعمالها وحكم إذاها المجال هذا يلا سكرها شراب كوتشرة عنتفة كوتشرة تقولي أنا باستي بريس لقعني بمشرة تقولي أنا باستي بريس لقعني بمشرة لكن وح التوقف كدو إسكدة يو بدل كده عروق وحيابها فايبر إسكدة ها الحلوية كان رافج كده وحيابها نسكلي دقيت إيو كم دقيقة إيو وحيابها سلبكذي إيه exactly ها سرنت وح هدو قفك استعماله حاجة كلامه وصلر كاستعماله قدرته سلعته دا فروتيس كنوع نوعية كده دول قف كاسي وح إسكال إلالي بور بريس باستو إيا وحن سليد العديد هلي رهلو إيو وح إسكال إلالي وح والبص سكر لحريرة يا بكر كده بحاجة ترى سكره هذا أي طبيعيين أي تمرته كلا كم تهاي يا ملبك يا كم ذي small amount قفك إنه كك استعماله أي لا أقول يا لكن إنه حد بدنك قال حد بدن حد يربي لو جبه قفك إنه كيستعمل ما دام النبي صلى الله عليه وسلم عليه وحبذا أو خيرها كتير المعامل لا بد هذا إن إني لقى استعماله أي لا بني أنا هجيلة هي هيلك جيلة لبضبة وكوب ناي وكوب أماني استعمال استعمالك هنوكس ها صوبتي تاعي هيلب كأرجع يلقضبة لبضبة و و و ونبدي وحكي قرآن عنها جيلي عنها جيلي هيلب كجيلة بكافي عن لبضع كله ونبدي نبك لجهلي ونبدي حكى كله وايت ميت كوا حلي هذا وهيلب كعد عد دجاج يكلونك أيق الله فتركوا هذا وبرفير بلو أدو في عنده مركب قفكو إن جرى المكنة صوكو هذا وحول بس سكر كتير تي برو يبريز يوم مجرنا يساي باستو هدو إسك إلى عليه قف كاس نلش يسوي حبلا بيو تريس وهي هي إن حنونا سيدا أقنا تطور وحقوق بسمان كولي رهذا وكرونيك يو كولي رهذا وأكيد إن حنون كان حكومي دي طبعا حنود الكرونيك الدبضة ديرا هذا هذا نساسو تهي عالم كو حمرو بسكود ديا إن لسمي الدبر شركة دبطك هذا دراسي دي دون بيسو آخرني وحايا هاي حنون كعقر شوق والله وكون يصدون كالربو إن لغاتر ترى ودمدا أدون كو كوهر سيا أيضا سكرت موان سنشرين دراسي دي معلومات كسابسان ألغو دوني إنو دبر شرب نيو هرتو والعلم عند الله لكن سيدان فيلايو ولي ما جرتو دراسه رسميه او معانك وسد شيغيسو او ملاريادا هدا ما انت دويه اللي استعمالو خلي وحي سو مرتي عن قفك انت سو ملايين قولي ما تو اديا لكن معانك ولي ستيج بو مريا ايرلي ستيج بو مريا وحا ايغو مقالها اون ريبوت كو اركي ان عسكري مريكانها بنكرييسكا قيبتا سوديسا لانكر هانسليسكا 1000 يا بي 2 ليه بيتادا سوديسا ان لغا بدل عسكري مريكانها وأقول ما قال لكن إلهي بقى وكجبك سوي لكن ولي وح صار شعب حي ومجا ودك أدو كجلمة جرو لكن سيد الرجالين يو بارتان كذا يرسل كذا أدب وصل معك وأنا لقيا بقى إن إيرلي إن مردو اللي سكجار لكن إلا هذا وح كيور بلقها وقف كاس ولا قد وبلليه معن مجرو أنتو صن دكتور عبد اللطيف وإيمان قفك بكون كأه سكدريمي يا أما وأرك إنه للنولي هاي حنونك معنك ما تري على موضوع سكوا كرا سكوا إنه قبح حنوك. يو ها لبضة قريب كوكر دوين تاعي مدن كستيشنال كقبلها أورك لما كان أسكت ديسو لبضة كله تاعي بون إيه تاب توجا إنديبندنت إنديبندنت تيجا لبضة الله سكوا كوكر دويني تذكر وويني تاب توجا أنت بدل أركا أسيمتماتيكو يو وح على موضوع ما موجي. هدي اللي قلت تجي ويو أون كهذا بني موي
لكن تايب 1 ك موستلي وا سيمتومات خوفك علامته وصوت مريا واركيه وحا كميدا قفكو انو دريمه اون فربدان انو دريمه اون كن وحا كينيه وحا ويه قفكي ديهايدريتد بو نقريا واي كاده بدن بو قفكي فوق بحبا كدعي فوق بحبا كدعي مركا وحا لا يراهدا انت بدن قفكو وحا كدعه بوليفاجيا يا بولي ديبسيا يا بولي يوريا با كدعه كاديدو برتا قفكو انو عنت بدن عبو بي بي بدن انو عبو با قفكو دعي marka kaalida faraha badan oo badan mu ka dareemaya maatuna biyo cabaya mid kale waxa weey miisaankiisina aad isku dhimaayaa qofka waxyaabaha miisaanka isdhimo markay bukaanka noo yimaadaan waxa kamid ah qofka miisaankiisa markuu isdhimo markiiba signalis ba ayaa maskaxdaada ba ku tusinaya qofka aad iyo aad waxyaabo kale laga fikiriyo xanuun kale waa jira laakiin qofka duu isku ka hadaba dhigo miisaankayga intaas waa hadana intaas waa saasna waa lahay saasna waa lahay saasna waa lahay waxa dareemaysa qofka inuu banaanku imaanayaan calaamadaha marka waxa kula talin lahaa bulshada iyo dadka Soomaaliyeed kastoo ay su'aasha ku dhimantay ma garanayo in qof walba calaamadaha isku arka dadka waxa dilay waxa kamid ah dadku calaamadaha way qarsadaan waxa laga yaabaa hadhow asagoo stage ugu dambeeyay maraya qofka inuu ku yimaado wax laga qabo karo uusan ku iman waayo waxa jira Suudaan iyo xaalad macaanka ku jirto liyaado diabetic ketoacidosis ba jira qofka kaadidiisa waxa laga helaya ketones ba laga helaya waana runti waa dangerous way qofkaas oo kale waa emergency wayar waxa lageynaya emergency ga lageynaya qofku waxa ku imanaya marka caafimaadka macaankiisa cirka uu marayo oo marayaba diabetic keto acidosis maraya waa dhib badan tahay xaalad oo qatar ah ku jiray daal sheegtaan dadka xanuun kala nool ha symptoms ku kala duwan yihiin qaar kood laakiin mostly adigu qofku dal iyo harad iyo kaadi fara badan miisaankiisu zaid isku dhima dalka waxa keenaya murqihi maalays weeyaan gabigu qofkii wuxuu noqonayaa qof paralati oo kala waxa keenaya masaliskiiba waxa ku jiraya sokor fara badan masaliskii fadhida waa kartay oo rabay in uu yadi jirka la galiyo meel galiyo malaha sokorti marka waa inay meelahan iyo murqaha iska fafadhiisataa qofkii marka waxa uu keenaysaa way arur ku dhashay jiray xanuun ka sokorta sidee ku soo tagshaa taas new waxyaabaha waxay ka mid tahay complicationada dhacay ka mid tahay in ay dhacdo arur ku dhar ku dhalata waa aniga ku yiri juvenile ayaa jirta noocaas juvenile kaasi arurta ku dhalata runtii waa sida dabcan loola tacaalo dadka macaanka qaba loola tacaali laakiin waa wax dhaca qaab waxay ku dhacdaa marka causes-kiiba soo gelisaayo heredity ahaanba waalidkiiba ku dhacays waalidkiibu ka imanaya waalidka hadduu ka yimaado marka ilmaha waa wax most likely dhici kara badan yahay marka doctor numberka oo dhaxal ahaan ku imaan karo ma badla heredity-ga ma badna hadiina stage-ka dambe uu soo baxo waxa arkaysaa qof 20 sano markuu gaaro aabihii qaba 20 sano kaga soo baxay iyo qof markuu yaraaba ku dhashay ku soo degdegtay marka heredity-gu noqonaya laakiin inta badan ma banta taas nooca ugu badan waa type 2 ga way waxaad ka howlgashaa hadda isbitaalka Samakaal isbitaalka magaalada Muqdisho maanul bukaanad qaabishaa xanuunkaas la nool iyo xanuun kale iyo si guud sokorta kaliya kama hadlayo sheekooyinka ugu cajabta kaliya ee bukaanada aad qaabishid ama aad dibadda kula soo kulantay aad aragtid hal iyo laba maxaa nagu sheegi kartaa in Suudaan iyo horto marka fadhido meel caafimaad ah oo runtii bulshada Soomaaliyeed Ilaahay ba caafimaadka bixiya ay wax uun ku tuumayaan waxyaabo badan oo la yaab leh ayaa la kulmaysa obay ba maalin dhaxdaas ii yimid lil odayaha marka odaygu ma aqaan dee waa nin awlaad Ilaahay siiya ma aha qofkaas oo kalena waa iska dareemi kartaa maskaxiyan buu xaaladdiisu ma fadhis ma fadhidaha marka mar walbaba su'aashi aad weydiiso symptoms-ka iyo xanuunka uu dareemayo xanuun different ah oo sheegay ayuu ku sheegayaa tusaale ahaan marka tiraahdo ka waran ma taqaanay xaaladaada ka waran wuxuu ku leeyahay anigu mantag oo kale ka waran may mantag malihi buu ku leeyahay wuxuu wataa marka uu dareemaysa bac mantaga uu wataa oo markaa ku mantagay ayuu qofkii wataa ma mantagin buu leeyahay aniga maalmahaba ma mantagin marka qofkii dadka qaraabadiisa markay kula hadlayaan ma aha qof waalan ma aha
وقف عادي فيو لكن سن نيجاتيف جوابه لكن سن نيجاتيف لو جوابيا ومركه وحا كوغو دحايسا انو كيرهدو ان حالاداس اما سيمتمسكاس ما كوغو دحين و هو كليهي سيمتمسكا ما قبو هدو مركه واحد استري وارونتيو بارتان كما كي سو بخان اي واحد اركيسا انو وح بدل او عابد واد يابيسا مركه ماي اوكسيريو او بوزيتيف ا وكاسا كو وريري نكيو marka dabaal yiri wadagu waa iska dabacadiisa sometimes marka waa sheekooyinka runtii dadka laga kulmay runtii anagu qadarin badan u hayna aad iyo aad cajiib u yihiin sometimes ayay way dhacdaa doktor in mararka qaar dadku iyo hadafku isku qaban een gogodiyan ku siisa qeyna daawadiyal waxa ay ku suganahay isbitaalka Samakaal magaalada Muqdisho in waxa ay maantay inoo suurta gashay inaan wareysi la yeelano oo aynu waqti u helnay Dr. Cabdiladiif Ugaasbile oo ah dhaqtarka cudurrada guud ee isbitaalka waxa wax ku soo bartay gudaha dalka iyo dibadda gaar ahaan dalkaasi Raashka haddana waa agaasimaha guud ee isbitaalka Samakaal Hospital waxaan kala sheekaysanaynay aynu si dabacsan wax ugu weydiinaynay xanuunka macaanka ee dhowr su'aal oo gaba-gaba ayaynu inoo harto doktore ma laga hortegi kara xanuunkan macaanka ha anuu kuma aan ku walaa hortay kara hay ee xal sameyn kara qofka dadka ee midan ba burburan oo kale inta badan waxa la yiraahdaa waa risk factor kamid ah in ay kugu dhacday ku sahashay ayay ku sahleysaa exactly Soomaaliga risk factor waxa weeyaan wadada kugu dhici lahayd ba sahleysaa marka qofka inuu sameeyo life changing waxa kamid ah exercise qofka inuu sameeyo daily ah miisaankiisa inuu xadido inta la soo miisaankiisa xadido qofka inuu exercise badan sameeyo oo dhidid iska keeno oo ama subaxii ama waqtigeena qotob qofka inuu exercise sameeyo weightkiisa inuu rido waxyaabaha cuntooyinka faraha badan ee dadka ay cunaan ay ka mid tahay Soomaalida cunaan carbohydrate ku ka buuxo oo aku sheeg ku wasna qofka inuu iska ilaaliyo ee haddii oo macquul ah oo dhici kara dadka sigaarka caba oo runtii aad iyo aad kiisaska lagu soo baro na soo mara kiisaska ugu badan kamid ah dadka sigaarka caba waa risk bay u yihiin xanuunka macaanka sababtu ay tahay qofkan dadkan macaanka qaba ama suntan gelaysa jirka runtii aad bay u dhibaysaa dagaal weyn bay kula jirtaa jirka sigaarka nikotiin ku jirta nikotiin baa ku jirta ay ka sukuu sambabaha iyo kansarrada laga qaadayo ka sukuu anaha imaanaha laga qaadayo waxay u keensataa dhib badan bay u keensataa dadka macaanka qaba marka dadka macaanka qaba waxa mar walba ku waajib ah inay sigaarka iska daayeen haduu san qofka haddana balwada kala soo baxay ruski ka adag ba sigaarka ka adag ba soo baxay marka dadka in general balwada iska leh waxyaabaha kale suudaan iyo qosol kale aan ku sheegi karo waxa kamida oo soo xasuustay Soomaalideena dad waxa aaminsan ku jira dadka macaanka qaba maadaama macaan la yiri waxa kharaar kale inay u dawa tahay tusaale ahaan kiis soo maro yaab la jiray hooyo ilmaheedii 18 jir wiil meelahaas ay gaadtay markaas waxa la yiri waxay tiri maadaama uu ilmahayga macaan qabo waxaan soo siinayay muddo bil ah waxaan siinayay qaadkan siinayay wiilkayga ya qaadka ben siinayay hey maxaa dhacay hadaan iri waxay tiri qaadku wuu kharaar weeyaa hey oo waxay tiri adeerkiiba wuxuu cunaa qaad ma cunee geedaha mid kamid ee geedaha talaalka iyo khiraarka ayuu ruugaa oo khiraarkaas ayuu liqaa wiilkaygana qaadkii ayuu ku waashan ka yaabay haddo malaha marqaankii ba ka tabbatay ma garanayo miyuu ku waan fahmi waayay tiriyo markay bal iga qaban wiilkan waa kan runtii waa aad la yaab ila noqotay excuse ka ku sheegaysan waxa weeye wiilka macaan buu qabaa markay waa khiraar siyaa shaati waxay ugu fiican ay qabato waxa weeye shaaha horta sokor qabo ka ilaalisay wuxuu bu khiraaran uu umistay oo qaadka ku jiro laakiin kis jirkiisu macaan u baahan kara ninkaasi runtii multi principle-ka aha qofka macaanka qaba inuu iska ilaaliyo wax walba macaan waa sax sax laakiin wax walba khiraar in la siiyo haddana gees galal degi gees ka leg degi waa runtii arin wonderful ah weey marka fashe kale yabkii dalaway ee wasoo gabeeri la doktore hal su'aal ay iga hartay kadib taladaadan gali doona si guud marka uu eegtid mintin illa yuudi inta ka dhaxaysay jirka caafimaadka guud saameynta ku yeelan kara xanuunka macaanka
نيو سامينتي سرنتي أهد أوفر بدن تحنوك معانك مركي لا سيجيو ميلها وقفك بالآدم ككسامي نور ميلو بأقوه أوي تدك معانك قوى أنا وكفايد السنة يا فرصة نقالقها السيسي وحان ربا إلان أشيهو تدكو وحا إسكا إلاليان كلية تدكو وقفي يعني معانك إسكا إلالي وحا إسكا إلاليان معانك وحيابها اللحرينة لكن حيابها كخطر سنة كتيرة وحاكمي دها شركة بالآدم كساميين كرتو تدك كابل لوغو تلقل أجيرا تدك معانك قوى صوبتو يتاهي قفك معانك قوى حدي اللغها نبرك قارو اما in general extremities ka wadan af labada algood waxa haddii ka gaaro nabar sheegtaan oo dhahdaan nabar sukareed ba jira ama diabetic food ulcer ba jira diabetic food marka inta badan waxa arkaysa qof macaan qabo ama gacal laga jaray ama lug laga jaray taas waxa keensanaysa qofkii macaanka qofka markuu qabo dhiig ku filan lugaha ma gaaro ama gacmaha iyo lugaha dhiig ku filan circulation ka dhiiga oo ila faham ma gaaro dhiiguna oxygen ba la socoto wad ogtahay aad iyo nerfiski ba meeshay jooga nerfiski haddii oksijiin waayaan way dhimanayaan marka qofkii haduu dhabar gaaro ileen dawada aad cunayso waa inuu circulation ka dhiga raaca circulation ki haddii uu soo ku yiriya meesha dawada aad cunayso in si fiican uma gaarayso qofku waxa laga yaa marka nabar yar inay sanad ku taalo qofkii ama muddo dheer inuu nabar ku yaalo halka qofka kale nabarka markuu sidaas u banoon u ciyaarayo marka saa u xagato uu iska caafimaadayo laakiin qofka macaan kale ma caafimaadayo sidaa daraadeed waxaan rabaa halkan inaan uga faa'iideysto dadka macaanka qaba inay kabaha ay xiranayaan inay aad uga taxadaraan ay xidhaan kaba loogu talagalay kaba qab ah oo adagna lama rabo kaba pressure ba abuurayaan kaba fudud oo runtii aan rajaynayo dadka inay ay sameyn doonaan kaba afka ka furan oo afkooda cidiyahooda furan inaysan marna ku lugeynin marka waxyaabaha kale waa aniga sheegay oo kiliyaha saameyn xoog leh u sameynaysa kiliyaha sababtu tahay filtrationkii wax walba jirka soo gaara meesha lagu filter gareynayay waa kilidi kiliyihii marka hadday sokor badan iyo brotein badan ay dhaafaan oo meeshii filter gareynaysay wax balaayo badan ay tagtaa shaqadii bay joojinaysaa qofka kiliyaha aad bay uga fadhiisataa beerkuna waa la mid marka waxaan dhihi karnaa dadka qaybta hoose ee jirka waa geed beer ku yaalay oo waraabkii waayey deedna iska qalalay marka waana verrys waxa ugu badan aragna waa saas wayahay doctore hadda isbitaalkaanad ku sugan tahay samakaal bulsho badan aad qaabishaa shabeelle dadku imankaala socdaan taladaada ugu dambeyn aad u diraysid maxay tahay horta suudaaniyo waxaa fiican qofka macaanka qaba iyo guud ahaan dadka soomaaliyeedba adduunku hadda wuxuu iska noqdayba adduun aada xaaladiisa ay iska dhibanaato iska noqotay waxyaabahan gascadaysan ee runtii hadda magaalada kusoo badanaya meelaha kale caalamka inta badan waxyaabaha aanan markaasi ahayn wax markaa lasoo saaray oo waddanka lagu soo saaray oo markaa lasoo saaray waxa ka sacadaysan waa la iska ilaaliyaa sababtu tahay in la bokot gareeyo oo la xiro bahashaasi waxaa lagu xirayaa waxba aari iyo waxba lagu shubaya waxaas dhib badan bay keentaa runtii waxyaabaha la fahmi laayahay baa kamid tahay lagay keento qofka inuu waxyaabahan sharaabka cabitaanadan icidka ah ee gas ee ku jiraan coca-colada iyo lamidka sprite-ka iyo kulli iyo cuntooyinkan hadda waxaad arkay soomaaliya waxaan ku ficlaan jirnay beeraheennii wixiinaa iska beeran jirnay cuntadaan cunayna waa cunto marka aan karsanno hadda laakiin caalamkii iyo markay isku furmeen supermarketyo waaweyn la furay waxaa la keena cunto caadoo diyaarsan oo sajal garaysaoo cunus u baahan kulli baa iska soo qaadanayna hadda oo runtii xaaladeeda ilaahay ogiyay marka waxaan horta talada ku dari lahaa in dadka waxyaabaha caynkaas oo kalaa intuu qofka helayay wax fresh ah inuusan marnaba doonanin wax lasoo sijil gareeyey ama dibadda ka yimid haddii laga maarmi waayo waa halkeeda midda labaad dadka macaanka qaba especially markaan u nimaano saan hore u sheegay dadka cayilan cayilnaantu mar walba waa riski xanuuno badan bay riski u tahay oo wax badan bay kugu soo dabaysaa cayilnaantu marka dad macaanka waxaa ka mid ah kow qofka inuu horta cayaalada weight loss inuu sameeyo iyo qofka inuu sameeyo waxaa la yidhaahdo continuous check-up glucose check-up inuu sameeyo daily inuu shan jeer markay ugu yartahay quraacda ka hor iyo kadib qadada ka hor iyo kadib dadka la nool macaanka waa inuu check-upkaas daily u sameeyaan markay ugu yartay shan jeer waa in la sameeyo
xilliga jeefka waa la sameeyaa dawada la qaadanayo waa laba qayb qofka ama insulin buu qaadan ama kaniin buu qaadan labada jeer intuu soo qaadan waa inuu isfiiriyaa uu ogaadaa dawada exactly xaaladiisa ku baris laga yaaba asagoo xaaladiisa normal tahay inuu haddana cirbad isku dhufto tenurida oo qofka ay markiiba ka dhacdo haddana marka waxaa fiican mar walba horta xaaladda qofka inuu dictorisa ogtahay adduunyada sidii waagii hore xaalku ahaa jiray ma ahan shaybaara haddii yaallo tusaale yar haddii aan ku soo qaato waagii soomaalidu ay waddanka ka carartay oo ay dibadaha tagtay london ayaa dad badanoo soomaaliya tageen waxay ku wareereen marka cunnada xalaasha iyo midda xaaraamta ah maadaama waddan muslimiin iyo gaal intaba ku nool yahay ay isugu tageen gaaladana ay inta badan hilibka doofaarkoo kale ay isticmaalaan waxaa jira dhakhtar soomaaliyeed oo laabka la aaday oo soo kala xaqiijiyay waxa ay yihiin ujeedkii wuxuu yahay doctor cabdiladiif diyaar ma tihiin inaad cunooyinka suuqa lagu iibiyo laabka inta gelisaan bulshadaad usoo bandhigtaan faa'iidada iyo faa'iida darada new sudaaniyo runtii arrin aada u muhiimsan baad ka dhawaajisay annaga ka cisbitaal samakaal ahaan runtii hadda qaybta aan soo kordhinay oo ay ka mid tahay markii ugu horreysay muqdisho iyo soomaaliyaba in qayb gaaraan u sameyn dadka macaanka qaba oo xaaladoodana lagula eegayo runtii qiimo dhimis fara badanna maadaama dadkii dad tabar yar ay ku jiraan in loogu adeego aanan mar walbaba qofka lacag laga qaadin oo qayb bilaasha u helayo anoo taa ka duulaya su-aashaasi waddankeenna ma jiro horto wax yacni inta la baaray la ogaaday waxaan wuxuu yahay laab lagu baaray ma jiro tusaale yar haddaan ku siiyo oo ka duwan xanuunkan macaanka nin baa maalin annagu harkiisa joogna professor oo dibadda ka yimid baa saxan baan wax ku wada cunay saxankii buu ninkii eegay maalintii dambe wuxuu yidhi saxankan xaggee laga soo gaday meesha laga soo gaday waa kan warqad iyo wax baa saaran bahashii buu eegay wuxuu yidhi saxankan dadka xaggee laga soo sameeyey ethoobiya laga soo sameeyey marka saxankani wuxuu yidhi waxaa ku jira maadooyin radio active miya ma aqaan adigu wax riski ahaa baa laga sameeyey saxankan cid xaq u leh inay intay eegta saxankaasi waxa laga sameeyey ogaan kartana mal magu jiro soomaaliya malaha marka waxaad ogaanaysaa horta inaan iska yara samahow baylaha nahay oo inaan haysanin qalabadii waxaa lagu sameye laakiin waxaan rabnaa inaynu idamka ilaahay soo kordhino waxyaabaha cuntooyinka ama waxaan dadka macaanka ah ay loogu talagalay nooc walbaba iyo heer walbaba kabaha hadda aan kuu sheegayo caafimaadkooda check up-ka waddankan wax badan oo dawo badanoo waxaa la iska keenaa waad ogtahay oo allowsahala la iska keenaa dad badanoo macaan qabo waxaad arkaysaa cirbadii ama kaniinkii isticmaala waxba ka tarinin baa noo imanaya oo asagoo isticmaalaya subax iyo habeen haddana kortiisa kacsan tahay oo markaa dib u fiirso dawadii ay noqonayso dhibki marka waxaa naga go-an inaynu hadday laab tahay wixii laabka loogu shaqayn lahaa dadkaas cuntooyinkooda loo eeg lahaa imise in garanyant maxaa ku jira maxay ka kooban tahay iyo inaynu sameyno hadday tahay qalabkana isku kontaroolayaan iyo hadday kaba noqotay hadday wax walba noqotaba inaynu idamka ilaahay aan usoo kordhinaa naga go-an insha allah waan rajayneynaa insha allah anaguna inay dadku noqdaan xarun ay ka helaan meel dhimrin fiican iyo talo iyo caafimaad intaba ay ka helaan daawadayaal intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gunaanado oo barnaamijka la hadal dhakhtarka raadiyaha ee tv ga shabeelle magaalada muqdisho aniga maxamed suudaan ayaa barnaamijka idiin soo saaray in lana socodsiinayay waxaa marti igu ahaa imahada ka gaartay doctor cabdilatiif ugaas bile dhakhtarku waa dhakhtarka cudurada guud ee isbitaalka samakaal ee magaalada muqdisho waxa uuna wax kusoo bartay dalka gudihiisa iyo dibadiisa gaar ahaan dalkaasi raashka waana agaasimaha guud ee isbitaalka samakaal doctore aada baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aad inoo hurtay aad baa mahadsantahay doctore tan iyo kulanti dambe saaxiibyaal nabadgelyo